بري waxaa jiri jiray dhul barakeysan oo dadkiisu nagi yahay. Dhulkaas waxaa ku noolaa reer la odhan jiray reer Hanad. Maalin maalimaha ka mida waxaa dhacay Asalaamu calaykum taa ku dambeysay gogoshii aan saaka kacna sideedii orod naga hagaajin orodo saa kulli badaqa ka dhex fudho sawirnay imikana ay google baan leedahay ma bixishoon ismiya ha waan gartay barakaasnimada adigu eegana sama awlbaadiga xariga jiray ninkii guriga inaan hayaa iloobi waa maxay filinkana maantana keentay tuurti beenta lagaaga soo sheekay ma awl samad hayni inta aad igu soo biiris naga aamu niidaha noo hayni telefoonka kama qabsan karayna alo innigan la hadlaya ma taqaan waxaan ku noolay anigu waxaan ku haystaa ninkan bilaa biil darayo sir dadkayga ma jeclo aflagaado cay meel kasta ila soo fadhiyo maanta hanti ugu dambeysa waa igu dhigay nayaa ma orod kanifka biyo noogu shub ilaahay labadaa gacmood haygu hadaan biyo kugu shubo meesha naawi macawsi war maxaa la qaylinaysa wax kasta maad ku hadli macawista adigu kuma maqni war naga qabsa macawista na waxaani waa maxay weligii maana noocan oo kale xidhay war haddaad xidhanaysid na xidho adii kale layska daaday ku jirta ani waxba igama gelin waxa wax aniga ii yeela maah weligii macawistan oo kale ma xidhan jirin 57 macawisa ayaan xidhan jiray markii 200 brimkan qaadanayay iyadaana qacmihii ku soo yimin jirtay imkay brimkii goyna macawis 500 oo furana ayaa lagu leeyahay xidho xaragaadii baa la joojiyey ka waran horta markaan laba kelmado isnidhaahnoba ha aabaha meesha keen war maabaa jooga oo goor ma midaabo wallaahi darbaaxaan kula dhici garaamar kullu cadceed yoma cambaalisalabhay ah maxaa maxaa tagay maxaa yidhaylon yaxneebiyay nebe la cafesinaxa nebe ah illaa baana keenag amay amay dafiya yidhaylon astaghfirullahi alcazim shaytaani cuuza shaytaani cuuza تكم داغو سين كبنا ما حتى كي يبا بو انو منو مهنا يو تعبسي حبتي فرا خلاص ما دودا ان كل ما دودا سعد الشينوا جينا بلودن ما انا محبك كمان فاهم وحنا يا قري جينا ليك مدح ما كرو اسا كوشينا نكي ما انت شينا نغني شينا متي افكان فاهم ويا ابو هلكا خاتيا ام بيك دكتي شيطان يا عويز ها سينا ما ان كي دو تكن ها ايش هي وحاجه بروبلينك ايش جدا ايش تقول ابو ماكتن وي كديدي ifkii laabeygu keentay qeyrkii ma kaaray anoo sidii kaleba iska buuqsano barakaasiya ayay qaylo maalinka sii taagan mana furi karayo dad fiican baa tiinu nasaba aabo aabo hus yibadow sheytaanka iska naar waxaa sheegaysaa oo dhan waa run waa wax jira weyn dumar oo dhan waa sida sheytaanka iska naar yibadow oo biyo nagay ay tifad si fiican asaaku labaha matan odigaaga xajiso allah arhamu hooyadaada si fiican uu xajinayso hooyadaada allah arhamu anna xajiso jannada lugtiisu hoosta jannada waxa ku jira c'est bon tonton u sheeg waxa ma garanaysaa taniye ibnaga ka bad hani duceyo insha allah hani duceyo buuq waxan joojiya meel buuq jira khayr ma galeyo ba wani duceyaa okay abu wani duceyaa ambalahay ambalahay waad mahadsan tahay abu tumukaa kuna barje ka dhigaydi ya dua waan ku duceeyaa ayaab